maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukuna ku riday 4 nin oo eedaysanayaal ah kuwaas oo ku eedaysnaa dambiyo kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Rashuud oo ku dhawaaqay xukunka ragan eedaysanayaasha ayaa sheegay dhammaan lagu helay dambiyadii lagu soo eedeeyay. Wuxuu sheegay gudoomiye Rashuud in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u furan tahay racfaan inay ka qaataan. Eedaysanaha koowaad Cabduqaadir Abuukar Shaacir waxaa si gaar ah loogu eedeeyey qaraxyo lala beegsaday 3 maqaayad oo ku taala wadada Makka Al-Mukarrama, kuwaas oo kala ah maqaayad ka soo horjeeda Hotel Wehliye 13/3/2017, maqaayad ka soo horjeeda Wasaaradda Isboortiga 5/4/2017, iyo Bar Italia 8/2017. Sidoo kale waxay ciidanka amniga gacanta ku dhigeen eedaysane Cabduqaadir iyo eedaysanaha labaad Maxamed Cumar Akiile oo wada gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa 15/2017. Eedaysanaha labaad Maxamed Cumar Akiile waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyadoo ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigeen asagoo wada gaarigii ku qarxay degmada Xamarweyne gaar ahaan Eeneeyada taariikhdu markay ahayd 15/2017. Eedaysanaha saddexaad Daa'uud Maxamed Cali waxaa lagu eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa faafinta afkaartooda isagoo lacaga siin jira eedaysanaha koowaad iyo labaad markii ay qarxyada fuliyaan. Eedaysanaha afraad waxaa lagu Cabdullaahi Ibraahim Geesi waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo jidajinta iyo iibinta gaadiidka qaraxyada lagu fuliyo isagoo Al-Shabaab u soo dejiyey gawaaridii ku qaraxday maqaayadda ka soo horjeedo Wasaaradda Isboortiga iyo gaarigii ku qarxay wadada Makka Al-Mukarrama 3/7/2017. Maxkamaddu markii ay dhageysatay dooda qareenada oo ahayd in eedaysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, eedaysanaha afaraadna xurriyaddiisa loo celiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in koow dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Labo Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Saddex Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Afar Cabdullaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq. Liban Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.